haddii noloshu ay tahay sida safar la saaran yahay markab oo kale. Ogow, odayga gurigu waa kabtanka markabka. Isaga ayayna saaran tahay masuuliyadda inuu safarku gaaro halkii qorshuhu ahaa, iyadoo cid waliba ay nabad qabto misana qanacsan tahay. Marwada gurigana waa sida milkiilaha oo kale, mas-uuliyadda saaranna waa inay gudataa oo ay la timaado xifdin ammaano iyo garab istaag dhab ah, si waliba oo ay duruufuhu iyo mawjadaha badweyntu u adkaadaan. Haddaba haddaysan kala maarmin, soo xalku maahan inay iskabaan oo safarka nolosha ay ku raaxaystaan.